horta waa mahadsantihiin saad wax badan ila fahamteen sida sharafta iyo karaamada leh ee aad ila qiiroteen aad baan maarata ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka allah idin saaro wax walbana waa idin xaqiiqoobeen wax walbana ilaahay baa subxaanahu watacaalaa caddeeyey lannoo qofka miskiinka ah ilaahay subxaanahu watacaala xadiiskii qudsiga ahaa oo arbiciin nabawi ku jiray waatuu yidhi addoommadaydiiyow anigaa naftaydii ka xarimay dulmi ee haysdulminina haysdulminina waatuu yidhi ilaahay subxaanahu watacaala baa sidaasi naleh marka dulmigu shay xun waay midda kale qofka la dulmiyaa waa qof dacwadiisu mustajaabo tahay oo isla markiiba laga aqbalay anigu laakiin xumaanna u quuri maayo habaarna u quuri maayo ma habaarayo ilaahay ilaa maalinkii waxaan lahaa ilaahu soo hanuuni hadduu hanuun u qoran yahay ilaahu hanuuni waana kelmad saxa wey marka walaalayaal waxaan rabaa insha allahu tacaala aan ku dheeraan maayo waxaan rabaa laba arrimood keliya inaan soo koobo oo maaragtay laba arrimood ka dhigto labada arrimoodna insha allahu tacaala inaad insha allahu tacaala aad samaysaan qaladkeeda aad saxdaan ilaydinku markhaantiyaal baa tihiin moogta abtiyaashay horta in badan oo fiican waa ila soo xiriireen waa dad fiican waa dad nasaba waa dad gob ah ma garanaysaa laakiin hal qof ama laba qof oo xun u nici maayo kamana go'i karo waa abtiyaday abtiyaday weyn xaashaa wujuud xumaan uma quuro waxaan hadda halkaa u taaganahay wax kale ma aha aniga cirdigayga iyo sharaftayda haddii meel looga dhici lahaa kama hadleen weligay baa maaragtay annaga wax walba nala ka sheegi jiray waad ogeydeen wixii la doonaa nala ku oran jiray taasu dhib ma leh nin ragaad u tahay laakiin hooyada oo duruufaysan oo duruufta uu sababay ninkii qabay oo sidaa loo galay in adigii lagugu ceebayo kaaga daranka cidda ceebaynaysaa ciddii ay ka dhalatay tahay ciddii ay ka dhalatay arrinkaasaa macnaha macquul ila noqon waayey gobonnimo ila noqon waayey marka abtiyaday laakiin waan ka raalli gelinayaa in badan oo siday qaabkay ma garanaysaa dadku si in fiican baan hooyaday xalay baan wada hadlayn alxamdulilah hooyaday wax walba iga warantay warkeeduna wuxuu ku caad yahay intay idin tiri hooyo waa ku jeclahay bay tiri jannadii bay igu ducaysay janno wax ka fiicana ma jiro adduun iyo aakhiraba waan kuu ducayay bay tiri markhaanti baad iga tihi hooyaday markaan soo baxayay baan wada xiriiray intaa waa walaalahay baan wada xiriiray kuwa kaloo kaamirada iska qarinayo aan ogahay walaalahaya oo wiilka iyo gabadha kalaa baan wada xiriiray marka reerkayga saasaan ula socdaa laakiin waxaan idin sheegayaa hal dhib oo meesha ku jirta baa jirta taasaan marka maanta usoo galay inaan idiin bayaaniyo waxna laga qabto insha allahu tacaala halka arrin walaalayaal waxa weeyaan waxa weeyaan wax kale maaha waa ninkaa iska dhigaaya naasixa oo aniga maaragtay in naseexaynaya oo leh arrinkaasi waa sidaa ninkaa odaga ah waxaa lay sheegay horta inay odaga isku reer yihiin odagana ay shurka yihiin hawsha la helayo iyo nadaabka la helayo lagu tugsanayana inay shirka ku wada yihiin baa lay sheegay waa ninkaa odaga ah iyo adeerkay waa shirku labadooda ilaahay wuxuu ka qirsiiyey oo ka soo iftiimiyey miskiin baan ahay xaramkii baan joogaa waa lay dulmiyey ilaahay wuxuu ka soo iftiimiyey inuu afkiisa ilaahay ka keeno intaanan dad badan anigu laftigaygu aan dulmin inuu yidhaahdo anaana ka dambeeyey kii gaarsiiya tv gaarsiiya tv kiisiina anaa ka dambeeyey kanna anaa ka dambeeyey waxaan ugu soo noqday marka mar labaadka muxuu u soo qaatay ulajeedada uu ka leeyahayna maxay tahay walaalayaal ninkaas horta waxaan leeyahay horta aniga abtigay baa tahay weli waa isku xushmaynaya xushmadii adigu waa ka tagtay si aan caadi ahayn oo wuxuushnimo abaa u dhaqantay hooyaday waa eedada waa hooyada inaad mar kasta halkaas soo dhigto oo social media oo tiraahdo sidaas yeel oo sidaa yeel oo guri noo dhis saas yeel weliba waan ku ogahay kaamirada intaa gadaal ka martay baad amraysay
markii hooyada ii ducaynaysay oo lahayd waa ka wiilkaygu wax walba waa oo qalada way dhaceen. Hooyaday markay lahayd aniga ay difaacaysay, yaa adigu dhinacanaa martay odagaana la hadlaysay, odagaad la hadlaysay waa ku ogaa, oo maxaad lahayd naga jooji habarta muronkeeda naga jooji. Haa, iyay wax badan nagu qarxine naga jooji murankeeda. Marka walaalkayow, horta haddaad naasix tahay abtiyow, abtiyow baan kuleeyay weliba, abtiyow haddaad naasix tahay oo qof wanaagsan tahay oo nin goba tahay oo wax isku falaaya, anaa ila soo xiriiri lahay. Telefoonkayga nin caana baan ahay, xamar oo dhan baa layga yaqaan, baydhab oo dhan baa layga yaqaan, meel kastaa layga yaqaan, markiskaygaa layga yaqaan. Telefoon xataa markiska waxaa dhigta intaas oo boqol oo qof baa dhigta oo reer Koonfur Galbeed abtiyaashaya, abtiyaashay xaashaa wujuud, intaas oo boqol baa dhigta. Telefoonkaygaa soo heli kartay, whatsappkaygaa soo heli kartay, waad ila soo xiriiri kartay, waxaad oran kartay abtiyo usaasay waxu jiraan, maxaan samaynaa, gurigii waa la gubay. Gurigaad sheegayso oo waa la gubay aad leedahay inaad ila soo xirto, tiraa guri usaasay waxu dhaceen, aniga waad ogtaa waxa ila eegatay markaan xaramka soo galay baad ila eegatay hooyada, markaan xaramka soo galay baad ila eegatay. Ilaahay ka baqmayso, bini aadan ka baqmayso, waxa weeyaan diin ku celisa. Haddaad garanayso abtinimo garanayso oo wax walba aynu isu nahay aad garanayso, waxaad ma samaysay. Axmed Beef oo loo yaqaano Axmed Khayr mar kale waa garnaasaday kadib markii muuqaal kale lasoo baahiyey, kaasi oo lagaga hadlayay tacadiyadii loo geysanayay hooyadii, balse maanta waxaa uu keenay siro badan oo qarsoonaa oo dadka Soomaaliyeed aysan ogeyn, maalinka horena uusan sheegin, ayuu maanta mar kale dib ugu daray, waana garnaqsaday. Arrimahaasi baan doonaynaa insha allah halkan aan ku falanqeyno. Maanta gelinka hore waxaan idinla wadaagnay muuqaal laga soo duubay hooyadii dhashay Axmed Khayr, iyada oo mataqaanaa ninkii qabay uu dharbaaxeynayo iyadoo kaamirada hortaagan, kadib markii ay qufa uu qabtay, aadna garanayso qof lagu khasbayay kaamirada inay tahay. Haddaba arrintaasi markii ay dhacday kadib salaadii casir, waxaa live soo galay Axmed Beef, laakiin intuus asaga live soo gelin ka hor maamada waxa ay ka sheekaysay amaba ay tiri, waan ogahay dhibka ku haysto aniga ninkayga, dhib kasta uu igeysto waan u dulqaataa, wax dhibana kuma qabo. Waxaynkaasi ayuu mataqaanayay maamada iyo sheegtay, iyadoo wax badan ka caawinaysay oo dhibaato fara badanna aad ka dareemi kartay inay jirto. Haddaba Axmed Beef waxa uu sheegay dhibaatadan dhan dadka ku hayo in ay yihiin abtigii asaga mataqaana abti u ahaa hooyadii la dhashay, iyo weliba duqa adeerkiiya ee qabo hooyadii, inay labadaas ay yihiin inay u heshiiyeen. In badan waxa uu ku celceliyey abtiyow Ilyaasow, waad ogtahay dhibkan kula soo maray ee abtiyow Ilyaasow toos iyo soo wac, hooyo ka daa kaamirada, dhibaatada ka daa, iyo wax la mida. Waxaa kale oo uu sheegay ninka hadda qabo maamada in uu yahay fidma cinda geel, meesha fidmada ay kasoo bilaabatay ayna ku dhammaato in isaga uu yahay ninkanna, ay labadooda mataqaana ay wada qaraabtaan oo arrinta ay labadooda kasoo baxayso. Haddaba waxa uu si toos ah maanta mar kale uu uga codsaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicaziis Xasan Lafta Green, iyo weliba bahweynta raxweyn ee halkaasi degta, uu yiri waa abtiyaashay, waxaan ka codsanayaa inaan wada hadalno, in aan gogol aan u dhigtay ay imaadaan, isla markaasina halkaasi aan ku gurfeyno xaaladaha iyo dhibaatada aniga i haysato, gaar ahaan iga haysato hooyaday iyo dhibaatada loo geysanayo. Waxaan doonayaa in Cabdicaziis iyo weliba xukuumadda inay soo farageliyaan arrintayda, oo gogol aan dhigto, aan iskugu imaano, wada hadalno, ninkaasina barnaanka laga mariyo. Waxa uu ku celceliyey xaramkan joogaa waa sanadkii lixaad oo xaramkan ku soomayo, waan cibaadaysanayay laakiinse hadda ma cibaadaysan karo, dhibaato badan oo jirta awgeed. Saas daraaddeed waxaan ka dalbanayaa reer Koonfur Galbeed in ay caawiyaan, isla markaasina aan laga qasin, aan laiga hallaynin cibaadadayda. Dalab xoog leh ayuu dirsaday. Waxa uu kale u sheegay in ilinta ka socota ay ka timaaday isaga, in aysan ku raaxaysan, balse ay u arkaan inay tahay ilin murugo, inay tahay ilin
ka imaatay qof qurbaysan ilintiida ku raaxaysanina iyo ku celcelinay. Taasi marka waxa ay ku tusinaysaa halka ay ka taagan tahay dareenka hooyadii. Dadka Soomaaliyeed si wanaagsan bay uga falceliyeen arrintan, iyaga oo weliba sheegayay in Axmed arrintan hadda qabsatay ay tahay arrin jirto, dadkii halkii joogayna ay qirayaan. Saas daraaddeed waxa uu mar kale uu cod dheer uu ku dalbaday in arrintiisa lasoo farageliyo si markaasina wax laga qabto. Haddaba maxaa la gudboon reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan qabiilka ay kasoo jeeda hooyadii ee reer Abtiyaashi, ahna qabiilka hadda ay u dhaxdo hooyadii iyo weliba Abtigii, maadaama ay dhibaatadu si wada jir ah u camimtay? Waxa uu dalbaday in hooyadii la siiyo haddii iyaga aysan u haynin hu iyo hoy midna isaga, laakiin uu u hayo uuna xabad u garaacdo. Uu yiri aniga hooyaday dhaqaalaysanayo ee hallii ogolaado in la isiiyo. Taasi marka waxay ku tusinaysaa halka ay ka joogto hooyadii, qof kastana halkaasi oo kale ayay ka joogtaa. Waxaa kale uu dalbaday in muuqaalada marba laga soo duwayo maamada ee la faafinayo in la iska daayo, waayo waxa uu sheegay inay dhibaato fara badan inay u siyaadinayso, balse marna aysan u siyaadinayn wanaag. Aniga wuxuu dhahay hooyada waan ogahay, waan ka warqabaa, heer waxaan gaaray buu yiri. Markii hooyada wax u baahato aan dhaho tag istoorka ha iga soo wacdo, ama haliga soo waco qofka istoorkaasi joogo, bakhaarka joogo haliga soo waco, kadib aan u dira isaga lacagtii. Waayo wuxuu yiri waan ka iimaan baxay Abtigay, waan ka iimaan baxay adeerkay, waayo waxa ay isticmaalayaan wax caqli gal ah ma aha. Taleefon ma ogola maamada, waxa ay u ogol yihiin malah, dhibaato xoogan bay haysata. Kolley waxaan fili in muuqaalka idinka laftiinna inaad daawateen codta wey iyo balaambalkay dhibaatada halkaasi uu ka sheekeynayo. Daawadayaal, muuqaalka sii shargaraya asxaabtiinana la wadaaga. Waad mahadsantihiin.